halkan waa gratis iyo qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo warqad digniin culus ay ku qoran tahay u dirtay golaha amniga qaramada madoobe ra'iisul wasaare Roble oo la wareegay amniga doorashooyinka dalka farmaajo oo diiday inuu xilka ka qaado qaar ka mid ah talyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelo markii shanaad ku guuleystay xilka madaxweynaha waddanka Djibouti iyo warar dheer iyo laga helay qaabka doorashooyinkaasi ay u dhaceen Puntland oo jawaab culuus ka bixisay hadalka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Gara TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanti waxaan wanaagsan fadlan daawad hadaad joogta xilliga salaada sootka waajibka la dibno bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeynay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad digniin u dirtay golaha amniga qaramada madoobe waxa ayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka iyo inaysan dawladda Soomaaliya ogoleyn wax faragelin ah wadamada ay ku sameeyaan doorashooyinka dalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay golaha amniga qaramada madoobe uga digtay inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkan oo ku saxan yahay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa jawaab u ahaa hadal ay 31 bishan Maaj jeediyeen madaxweynaha golaha amniga ana danjiraha Mareykanka ee qaramada madoobe oo kaga hadlay arrimaha amniga Soomaaliya iyo doorashooyinka qoraalkan oo ay akhrisay Linda Thomas ayaa waxa golaha amniga uu walaac uga muujiyay ismarwaaga doorashooyinka dalkeena waxaana ku baaqay in madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada inay wada hadalada degdeg isku yimaadaan iyadoo shuruud la'aan ah iyadoo la tixraacayo hadalkii 31 Maaj uu jeediyay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee golaha amniga qaramada madoobe dawladda Soomaaliya waxa ay qadarin iyo maadcelin u muujisay fagaarka looga soo jeediyay taageerada fag ee xubnaha golaha amniga qaramada madoobe iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale qadarintooda ku aadan madax banaanida sharafta dhuleed ee midnimada iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadda Soomaaliya sida lagu yiri qoraalka dawladda Soomaaliya waxay intaas ku dartay inay ku wargelinayso golaha amniga qaramada madoobe in arrimaha doorashooyinka yihiin kuwa u yaala Soomaaliya oo isan shaqo ku lahayn cid kale tee doorashooyinka qaranka Soomaaliya si la mid ah dalalka seeto oo madax banaan waa arrin qaran oo ay maamulayaan isla markaasna ay go'aan ka gaarayaan ayadaha qaranka sida uu qabo xeerka lambarkiisu yahay 30 ee loo meel mariyay baarlamaanka Soomaaliyana ay qalinka ku duugeen dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa faragelinta kasta oo jilayaasha arrimaha dibadda ay ku sameeyaan aananka doorashooyinka qaranka inay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyo arrimaha gudaha taas oo u jibaynaysa qaranimada Soomaaliya in golaha amniga iyo xeerarka kale ee sharciga ba si weyn loogu xadgudbay dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay cadeysay in amniga doorashooyinka uu mas'uul ka yahay gudiga amniga qaranka ee doorashooyinka ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble warqadani ka soo baxday dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u doonayso inay dalka doorasho ka dhacdo iyadoo la tixgelinayo 17kii September heshiiskii ahaa iyo 16kii Febraayo ee baydhabo waxay sidoo kale ay sheegeen inay tixgelinayaan in wax walba oo ku saabsan arrimaha qormarinta iyo sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya sare u qaadayso iyadoo la iska ilaalinayo in dib u dhacyo kale ay yimaadaan dhanka kale tana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in la wareegitaanka uu la wareegay amniga doorashooyinka aan loogeyn sida ay dhab uga tahay madaxtooyada
iyadoo hadalkaani uusan jirin caddayn iyo aragtiyo muujinaya in sida tallaabadani loo hirgeliyo oo madaxweynuhu qoray warqadda lagu wareejinayo arrimaha ammaanka guud marka laga reebo inuu warqadda lagu xusay loo diray golaha ammaanka qaramada midoobay. Horey midooda musharrixiinta qaranka ayaa dhowr jeer u dalbaday in amniga ra-iisul wasaaruhu la wareego islamarkaasna uu doorashooyinka isagu qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale laga doonayay inuu qoro warqad xil wareejina oo uu ku muujinayo inuu yahay madaxweynihii qoreeta balse jagada sii haya oo aan qaba karin awood uusan dastuurku siin. Balse iminka taas waa uu ka gaabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisa muddaxileedka uu ku ekaa 8 Febraayo. Warqadani uu qoray ayuu ku muujiyay oo kaliya in amniga uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, waxayna taasi ka dhigan tahay inuu weli xilka sii hayo oo uu magacaabi karo wasiiro, taliyaal ciidan, safiir, sidoo kaleeta uu kala diri karo cidda uu doono cidda uu doonana uu magacaabis ku samayn doono. Arrintani lama oga sida ay u qadarin doonaan dowlad goboleedyada iyo mucaaradku, lamana oga sida ay u soo dhaweyn doonaan, balse ujeedka ugu weyn ayaa ah in madaxweynuhu uu qoro warqad ay ku caddahay inuusan jirin wax xila ama waxa sharciya oo uu haysto oo uu wax ku magacaabi karo shaqada dad uga ceyrin karo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, amniga la sheegay in lagu wareejiyay ayaa sidoo kaleeta waxaa ka taagan hadalayna aad u badan, taasoo ku saabsan siday suurtagal ku tahay amniga in xilligan si toosa u ra-iisul wasaaruhu la wareegay. Inta badan dadka madaxweynaha dhaliila ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamada dowladda u adeegsaday qaab siyaasadeysan, inkastoo dowladduna iska fagaysay. Taliyaasha ciidamada ayaa iyaguna sheegay inaysan wax siyaasada shuqul ku lahayn, balse ay gudanayaan danaha qaranka oo kaliya. Amniga doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la sheegay in lagu wareejiyay ayaa sidoo kaleeta waxaa ka taaga weli hubaanti la-aan aad u badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa war ka soo saarin la wareegitaanka howlahan amniga, balse waxaa la filayaa inuu kulamo iskugu yeero hay-adaha amniga si looga wada hadlo qaabka loo wajahayo doorashooyinka saacadaha iyo waqtiyada soo socda. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxa uu doonayaa in amniga qaranka, gaar ahaanna doorashooyinka, isaga iyo xukuumaddiisu ay mas-uul ka sii noqdaan, ayna sii sugaan in kaseete oo aysan weli jirin saadaalin ku aadan in dowlad goboleedyada iyo mucaaradku ay ku qarci doonaan tallaabada madaxweyne Farmaajo ee wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibay loona diray golaha ammaanka qaramada midoobay. Dhanka kaleetana, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday inuu xilalka ka qaado qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada oo lagu cadaadiyay inuu beddelo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tahay waayay inuu xilka ka qaado agaasimaha yadanaba sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilka qaadista Fahad ayaa muhiim u ahayd beesha caalamka iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda, waxaana la sheegay inuu si toosa ugu dhex milmo siyaasadda isagoo gacanta ku haya hay-addii amniga qaranka ee sirdoonka, taasoo meel ka dhac ku ah sharafta iyo qiyamka hay-addaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku dhici waayay inuu xilka ka qaado Fahad Yaasin isla markaasna ay ku adkaatay maadaama Fahad uu yahay milkiilaha dowladda iyo ninka daa hoostiisa ka maamulaya dowladda 4 sano soo jirtay. Waxaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeta uu ka gaabsaday inuu xilka ka qaado qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeta taliya ku-xigeenka ciidamada, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka iyo ninka lagu magacaabo Xijaar oo ah ninka u qaabilsan ciidamada booliska dowladda federaalka. Xilka qaadista taliyaashan waxaa codsaday dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeta midooda musharrixiinta, waxaana arrintani hoosta ka xariiqay oo taageeray xubnaha kale ee beesha caalamka, kuwaas oo u arka in ay tahay dood taagan oo arrinteedu ay u baahan tahay in la xaliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in taliyaashu ay howlo qaran hayaan isla markaasna aysan jiri karin sabab xilka looga qaado, waxuuna ku adkaystay inay sii wadaan shaqooyinkooda iyadoo la sixi doono wax walba oo qaldan.
waxa uu sheegay in xilligan dawladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto xaalada dagaal iyadoo al-shabaabna inta badan ay weerarayaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee dawladda sidaas darteedna aysan macquul ahayn in xilka iyo jagooyinka laga qaado taliyaasha ciidamada ee howlgallada hoggaamineysa waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu ku adkaystay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaasheeda la beddelo isla markaasna la keeno taliyaal cusub oo aan siyaasadda ku dhex milmayn ismariwaaga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo coosiga ee ka yimid midooda mushaariixinta iyo dowlad goboleedyada mucaaradka ay wuxuu muuqdaa mid dhaqaaqa waayay iminka aan lahayn wax jihada in la beddelo taliyaasha ciidamada waxay ahayd shuruudihii ugu horreeyay ee Puntland iyo Jubbaland soo bandhigeen tan iyo markuu burburay heshiiskii 17 September. Waxaana arrintan si weyn u soo ifbaxday markii 19 Febraayo dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaaday doodbaxayaal iyo madax horeeyte kuwaas oo dowladda ka aragti duwanaa. Falagayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu adeegsaday xeelad aad u cajiib ah kadib markuu qortay warqad ku aadan inuu ku wareejiyay amnigii doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Hoble. Sidoo kale golaha ammaanka qaramada midoobay lama oga sida ay warqadaasi u aqbali doonaan iyo qaabka ay u yeeli doonaan maadaama warqadani ay u muuqato inay tahay mid siyaasadeysan oo madaxweynuhu kaga dhumanayay inuu qoro warqad uu ku cadeynayo in mudaxileedkiisi dhamaaday. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad ku guuleystay tartanka doorashooyinka jimcihii shalay waxa uuna la tartamay doorashada ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay codad gaaraya 98.5% codadkii la dhiibtay ama guud ahaanba codad gaaraya 607,535 cod sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda dalka Jabuuti Muumin Axmed halka Sakariyana uu helay codad gaaraya 1.5%. Uu sharaxay la tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu diiday jimcihii inuu codkiisa dhiibto asagoo ka cabanaya sida ay ula dhaqmeen kooxda qaabilsan amniga doorashooyinka dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doorashadiisii ugu horreysay ee Jabuuti ku guuleystay sanadkii 1999 iyadoo xilligaasna aysan jirin ciid kula tartantay waxa uuna xukunka madaxtinimada la wareegay isla markaasna uu gacanta ku dhigay asagoo kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo abti ahaan ugu aadanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradka iyo shacabka dalka Jabuuti ayaa ku eedeeyay Ismaaciil Cumar Geelle hoggaamiye aan ogolayn nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka iyadoo dadku ka cabanayaan cunburin xarig iyo sidoo kale waxaan waafaqsanayn shuruucda dalka. Waxa ay sheegeen oo ay ku dheeraadeen inay si weyn u doonayaan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo daahfuran dhinacyada kala duwan ay ka qayb galaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle doorashadan la doortay waxa uu ku sheegay inay shicibku codsadeen inuu markii shanaad isku soo taago xilka madaxweynaha dalka Jabuuti balse asagu uusan doonayn oo uusan jeclaysan. Waxa uu sheegay inuu asagu doonayay oo uu rabay in doorashooyinka dadka ay u tartamaan asaguna uu noqdo madaxweynihii hore, balse waxa uu sheegay codsi ka yimid dadka shicibka oo doodbaxyo meelo badan ka dhigay darteed inuu u go'aansado arrintan inuu sameeyo. Doorashada ka dhacday dalka Jabuuti waxay u muuqatay mid si weyn uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu ololeeyay isla markaasna uu meel iska dhigay in dhinacyada kala duwan ee dalkaasi ee Jabuuti ay tartanka ku soo biiraan. Xisbiyada mucaaradka ayaa horey u qaadacay inay doorashooyinka ka qayb galaan waxa ayna ku eedeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuusan doorayn doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta gudaha dalkaasi Jabuuti. Maamulka Puntland ayaa jawaab gulul ka baxshay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho
عمر محمود محمد عمر الفينيش او شيغي ان بوتلان iyo جوبلان اي دلبدان ان لا كلا دروها يداها دولده جامع دبران يا قاسمها ورفافينتا مدحتو يدا بوتلان انا فيينكا مدحوينها سعيد عبد الله الدني او قرال كومن صودا بعي كسونا ديغا برتي سا تويتر كا يا هذلكا عمر فينيش كوسي في بن ابور waxa uu sheegay in Puntland aad iyo aad uga xuntahay nasiib daran ay tahay in ay maqasho gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish oo sheegay in Puntland iyo Jubaland ay dhahayn dawladda hal kala diro warkaasna waxa uu sheegay inuu san ahayn mid masuul waxa uu una sheegay in ay tahay been cad go'da dawladda federaalka Soomaaliya waqtigeedu dhamaaday ajendaha lagu daro oo kaliya ayuu sheegay in qodobada ay ahaayeen balse aysan ahayn in la kala diro hay'adaha dawladda hadalka ka soo yeeray madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya kadib markii Umar Finish uu weerar ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubaland kadib markii ay dawladdu shaacisay inuu fashil mashruuca Afisore isagoo sheegay in ay mas'uul ka yihiin burburka wadahadalada madaxda Puntland iyo Jubaland kuwaas oo shuruudo hor la shirka la yimid doorashooyinka inay qabsoomaan oo si xalaal ah ku qabsoonto waxa uu sheegay in looga fadhiyo dawladda federaalka ay qabanayso diyaarna ay u tahay in uu taagantahay kuwa kale tan waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin mabda aan la qaadanayn oo ah in dhammaan la kala diro hay'adaha dawladda si dalku uu dawladaan u noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay xubnaha aan qarsan in ay gadaal ka joogaan madaxweynaha mudaxileedkii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed sidoo kale tana waxa uu yahay xubin si weyn warbaahinta uu siiyo abaabulka iyo wararka ku aadan difaacitaanka dawladda qorshahan iyo tilaabadan Umar Finish ku duray dawlad goboleedyada uuna ku sheegay in ay qaateen door ku aadan inay sameeyaan wax walba oo ay ku doonayaan in arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha hanaanka dowladnimada ay carqaladeeyaan iyo waxa ay iminka u muuqata mid Puntland iska fageysay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu si weyn u doonayo in gacansiinta dawlad goboleedyada asaga taageersan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga faa'iideysto howlaha doorashooyinka asagoo u adeegsanaya sidii looga horgeyn lahaa dawlad goboleedyada kaleete ee mabda ahaan kaga soo horjeeda dawladda. Hadalkan ka soo yeeray afayeenka madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani ee Puntland ayaa waxa ku suudaya iyadoo Umar Finish sidoo kale taa uu sheegay in Puntland aysan doonayn in dawladda federaalku ay noqoto mid degan. Waxa uu sheegay in arrimihii waxbarashada macaan Puntland ay doonayso inay siyaasadeyso. Gudoomiyihii hore ee degmada Hoodan ee gobolka Banaadir Cabdi Xakiim Ciise Dhagajuun oo horey loo diray ayaa la sheegay inuu san helin wax cadaalada. Shirar kala duwan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanku waxa ay ku sheegeen in ilaa iyo haatan dawladda federaalka Soomaaliya aysan wax cadaalada horkeenin dadkii ka dambeeyay dilkii Cabdi Xakiin Dhagajuun. Waxa ay sheegeen in ay dalbadeen isla markaasna ay madaxda dawladda kala hadleen inay cadaalad helaan balse ilaa iyo haatan aysan wax cadaalad helin. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya aysan ka helin wax ay kaga baahnaayeen. Cabdi Xakiin Dhagajuun oo ahaa nin ka tirsan dawladda una shaqeynayay ayaa la dilay xilli habeen ah xilli uu xaalad caafimaad uga yimid dalka dabadiisa isagoo maraya gudaha magaalada Muqdisho. Dilkiisa oo lagu eedeeyay saraakiil iyo askar loona xiray ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uusan wax cadaalad helin. Odayaasha dhaqanka uu ka soo jeedo ayaa sheegay in dawladda federaalka ay nasiib darro tahay inaysan ilaa iyo haatan wax dadaal ah iyo cadaalad aysan u muujin qoyskii iyo ehelkii uu ka soo jeeday Cabdi Xakiin Dhagajuun. Arrimaha cadaaladda Soomaaliya ayaa inta badan laga dayriyaa iyadoo madaxda dawladdu ay ka gaabsato inay inta badan qalinka ku duugto waxyaabaha cadaaladda ee dadka loogu xaqsoorayo ama wax looga qabanayo dadka geysta dilalka iyo sidoo kale tallaabooyin kale ta sharci darrada. Gudaan iyo gabi ahaanba warkaad kala socoteen garaad iyo faallintaas intaan ku kulmi doono warkaan mid la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.